gudoomiyaha gobolka hawd axmed cigayare oo warfidyeenka kula hadlay magaalada hargeysa ee caasimada dalka somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka hawd iyo sidoo kale roobab dabeylo wato oo dhowaan ka daayay deegaankaasi gobolka haddaan kaaga warramo aad iyo aad bay xaaladiisu fiican tahay roobabkii si fiican bay uga da-een horumar baa gobolka imika u hiigsanaya insha allah waxyaalo fara badan oo waxna u dhaqaaqeen intii aan joogay waxnaan rajaynayno inay dhaqaaqaan dadku waxa waxay leeyihiin gobolku horumar inay wada isku tiirsan dabada iyo gudo doonaya inay gobolkooda wax ka dhigaan taa darteedna anigana ididiila iigi yeeshay iyo hamad sarraysa inaan gobolka intii aan ku talagalay saacada aan ku talagalay saacada ka badan markaan arkay dad gobolkooda igu heelan inaan saacado ka badan saacadihii inaan u shaqeeyo gobolka waxyaalaha horumarka la taaban karo ee ka qabsoomay intii aad joogay waad ka waraysaa maalinlawad waddadii carakaawaha dhammaatay oo wasiirka jidadka uu furay waxaa jira waxyaalaha u qabsoomay ee wufuud xagga etoobiya ka timi oo soo booqatay oo uu ku jiray cabdiraxmaan iid wasiirka waraabka iyo dooxooyinka federaalka etoobiya waxyaalo fara badan ayaa gobolka horumar waxna waa uu qabsoma bili waxoogaa baan joogay wax badanina iminka inoogu soo jiraan insha allahu inaan roobka dabeylaha leh wuu jiray ilaa shantii barkii ilaa nusaac buu ayuu roobkaasi nahayay waxyaalada uu soo gaarsiiyeyna adigu ilaa tobaneeye buul oo dadkan basaska amba maaragtay waxaan la yidhaahdo beebeega ay dadku dhistaan dan yartu kuwa wuu furfuro wuu baabiiyey oo midba meel buu ku tuuray dabayshii iskuul salaama la yidhaahdo oo dumarka trainin lagu sii jirin isagana jingadu ka qaaday ilaa laba guri oo kalena waxyaalu soo gaarsiiyey iyadana waxyaalo fudud soo gaarsiiyey qaybta biliska maaragtay degmada baligubadle marka waxyaaladii intaasay ahayd gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay ujeeddada wafdi ballaaran oo ka socda dalka etoobiya kuwaasi oo dhowaan soo gaadhay gobolka hawd sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu soo dhaweeyey shir ay qabsadeen dhallinyarada gobolka hawd aad ba umahadsantii wafdida waxay ahayd wafdi ballaaran waxay saddex wasiir ku xigeen oo federaalka etoobiya dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ka socday iyo wasiirku cabdiraxmaan iid waftigaasi waxay u socdeen kuurgelidda xaaladda taxaduudka inu la wadaagno dhinacooda min baalidha ay ka soo bilaabeen ilaa iyo waxay u yimaadeen beligubadle beligubadle markay yimaadeenna waan ku soo dhaweynay waan qaabilay marka waxay qiimeynayeen xaaladda nabadgelyada wada shaqaynta inaga dhexaysa jamhuuriyadda soomaaliland iyo dowlad deegaanka etoobiya soomaalida etoobiya waxyaalo baahiyaha dhinacoodana iyo waxyaalaha jirana way eegayeen shirkaasi waxa weeye shir dhallinyaradu ay gobolka ku qabsatay iyaguise soo abaabuleen aniga waxay keliya ugu yeedheen xidhitaankii shirka waxay bayaanan iyo baaqna way ka soo saareen ay leeyihiin waxyaalaha ay doonayaan inay wax ka qabtaan waa markii ugu horreysay sida ii sheegeen dhallinyaradu ee barasaab intay shiraan iyagoo isku dhex jira ay haddana macsuumaan barasaabkii gobolka si uu kelmaddiisa uga qaato runtii dhallinyaradaas oo dhallinyaro aqoonyahana oo kuwa jaamacada ka soo xarooday oo degmada yimi iyo kuwo degmada hore u joogay ayay isugu jireen jir bay qabsadeen waxyaala ummadda iyo dalka wax u taraya oo annaganana dhiirri geliya ayay baaqyadii ka soo saareen hadday tahay horumarinta waxbarashada hadday tahay caafimaadka hadday tahay la shaqaynta barasaabka aan kugula shaqaynayna abayn muxaafid waxay yaheen waxa tahay nin u heelan waxqabad inuu gobolka ka geysto marka muxaafid iyo mucaaradba waa markii ugu horreysaan ku madoobanayn inaanu kula shaqayno si ummaddayada iyo gobolkayga wax loo gaarsiiyo xariirka wasaaradda telefishinka star hargeysa